شركة الذهب شيل أي مال جلسي شروينها شنادي قرب شوكتي سوماليلان كاسي أومان تكفر مي مقالة ذهر جيسا محمد عبد السمد ما رأيها حوالة ذها إيه شركة الذهب شيل أيا كور مي دور كشركة الذهب شيل أي كيجي شرتو هرمر كدلكا يصير دو كلا تاجر ذا إيسيان قرب شوكتا استوري قعدت عرفتها رئاسة هاي كجستين رول كعيارين دبديس كدلكا وحدا صرتان dalkeena markay dhibaatooyinka ka dhibaadeen ummada qaxday ee roolka uu weynay xawaaladooda ka ciyaareen siiba xawaaladada dahabshiil ee dhabarka ay u xidhatay inta horumarka ay dadka soo gaarsay waxa iska lahaa runtii ee dayasporaha oo ku amaanan ee sidii ka dahabshiil guruhan waxa ay sheegayna inaanu arintaas oo kale aanu u fudaynay qurbajoogtii iyadoo ay ku adkayd xaalado adag la soo maray COVID-19 la soo maray dadkii lacag hadirsan kari waayeen waxaanu suurtagelinay inaan la jaanqaadno oo aanu fasilitgareyno teknoolojiyadii ay oo guriyahooda jooga ee lacagta ka soo xawlanayeen marka waxaan idin ku mahadcelinayaa inaan ku bishaareynayaa imaanta shirkadda Dahabshiil Group ay la jaanqaaday teknoolojiyadii dadkeenu qurbaha iyo guriyahooda joogan ee applicationada ama dahabshiil.com ay kala soo dayn karaan applicationka ay lacagtooda si fudud ugu soo dirsan karaan.